mudan walaal sideen ognahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu soo maray dhibaatooyin wuxuu soo maray maalmo adag wuxuu soo maray maalmo qaraar intaaba waxa laga soo baxay isku tashi tanaasul walaaltinimo iyo ina qoomida maantana qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland walaal wuxuu nooga baahan yahay garab istaag taageero iyo in tusaaleyn أمان أمة سوماليلاند أي وراء نقدان وحنو محنقيا مدحوينها جمهورية سوماليلاند أو كبيرة أو سماية كرسولي أو ملايين مديسة أو كتعي كتعي مانتا إيو دلال كاسي نوصولي مانتا وراء وحويان ومالين تاريخيا وحويان مالنتي أينو هلي مالنتي أينو عكا سارني maalintii aynu inoo muuqatay himiladeedii iyo hiisigeennii 12 sano aynu raadinaynay maanta waa barbilow waa furihii waxaynu haynaa furihii taasna waxaa lagu gaarayaa kalsooni iyo ku dhiiranaan iyo in madaxa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantoodba la garab istaago waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in badan aynu sugaynay inta shacabka reer Soomaaliland ay u adkaysteen dhiig tacab loo geliyey gobonimada maanta aynu haysano iyo adkaysigii xilligii adkaa inaynu hayno guushii waqtigaasi dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladnimadeena dhexda layskugu qabsaday ee qarankan iyo calankan lagu yeelay inaynu midhaheedii hayno waxaan leeyahay hambalyo waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliland adkaysiga ay muujiyeen kaqoonaanshaha ay la yimaadeen himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oo ku hoos dhashaan oo shabaftooda iyo karaamadooda ka turjuma waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe adkaysta faragelin badan baa iman doontee gacmaha isqabsada midnimadaasaynu guusha ku gaarana inoo hadhay dalal kale oo badanna wayna aqoonsanayaan maalgelin kale oo kala duwanna waynu maalgelinaa dalka ninka maanta ka xun kuu diidan inaad noolaato kuu diidan inaad horumargaadho waxaan aaminsanahay wixii laysku ahaa rajada ahaa waxaan aaminsanahay afkii wanaagsanaa dadka loo sheegayay colaadda iyo caloolxumada muuqataaba idii aasan iyagana waxaan leeyahay nimayoo kala tegnaye aynu kala qoobo la'aano farxad ayaynu nimi calankeena iyo ictiraafkiisa ayaynu dabal degaynaa waxaynu leenahay cadowga Soomaaliland ha jabaynu leenahay waxaad arkayseen inay guushii balaadhayd ee madaxweynaha qaranka iyo waftigii hogaaminaya ay soo hooyeen dad badan oo cadowgii Soomaaliland ahaabay bannaanka u soo saartay meel kastabaa joogaan waxa weeyaan dalkeena inagaa le badeennana inagaa le ciideennana inagaa le waddankeennana inagaa le cid aynu uga amar qaadanaynaa ma jirto wixii lagu soo farageliyay shalayna waynu iska celinay maantana waynu iska celinaynaa waxaanu muran ka taagnaynaynu calankeennan iyo qarannimadeeda Soomaaliya aynu ku biirnay 60 inagoo xora oo aanay cidlayna qasbin inagoo doonayna walaalnimada Soomaaliyeed waxaad ogtihiin waxay noogu abaalgudeen wixii ka dhacay calankii aynu u geynay naga qadiyeen wax walba inooga diideen waxaad ogtihiin inay calankii nagu laayeen inagu aynu u geynay waayo ismaynu garanaynay inagaaba qiiro Soomaaliyeed bayna qaatay calankeenii bay nagu laayeen oo inagu duumeen oo dhulkeennii iyo calankeenii ciideennii bay nagaga qaadeen oo ay raggeennii ku laayeen oy qabiilnimay nagu ataagsadeen haddayna reer Soomaaliland ay nagu laayeen mujaahidiintii hubaysnaa ee halgankii asalan ayaa gumaysigii laga dulqaaday oo calanka tawxiid kalena sabab u noqday inuu yimaado intii dhibatay ilaahay u naxariistaynu leenahay qarankana waxaa hogaaminaya kuwii dhiigooda u daadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland run ahaantii nin kastaaba ha caaya ama nin kastoo gaadhayna waxa ka sheegeen mujaahid soo dagaalamay inuu yahay ayaanu muran ka taagnayn oo dhiiggiisa qaranka u daadiyey waanu u dadaalayaa dadaalkii waa kaa ictiraafka ku keenay baddeenna inagaa leh qarannimadeennaynu maxaan ku dhahnaye ku taageeraynaa waynu ka kiraynaynaa maahe waynu ka iibinaynaa badda Kismaayo haddii la bixiyo maxay naga galay waxbay nagamay gelin sidaanay badda Kismaayo inta Muqdisho ku taallaa
وحبي لو قال لي تكره وكتالا أنا يقول تبربرية سيئة كتالا وحلا وقال لي دول كان نجاله قرن كان نجاله والدفاع علينا ما غير وكل برلمانك ولا حري ما صيحن وحريص حوايا تيجي ما تنسينا كفريسة سومال لا وحكا شيئا توحيد كذا تسيقوا كبير دول كان كل عام وإذا كان كأنه قربان هايو على كلمة كأنه توحيد كذا كفران ليك بدل ما لا تعدي Soomaaliya inuu isagu xukuumad dusha kaga ciyaaro mooyaane isaga dusha kaga ciyaar maayo sida maaha reer gabiilay war hadaleynaya calankeena way difaacaynaa waynu u dhibanaynaa dhiiggeena aynu daadinaynaa Soomaaliya ha guulaysato cadawgeedu ha dhaco cadowgu ha dhaco kadnaxow nafta waa marka reer guud ahaan reer gabiilay waan hadaleynayaa waxaan ku hambaleynayaa isku soo baxa fulaha ballaaran ee guud ahaan maanta reertii xorriyadda dhammaan magaalayaashii waddooyinkii dabaaldegga caawa ka socda gobolkii cagaarnaayo ee gabiiley marka koowaad waan idinku hambaleynayaa waanaan idinku bogaadinayaa dareenka aad muujiseen ee aad u muujiseen heshiiskii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan galay waxaynu muujinaynaa dareen waxaynu diraynaa farriintaasi waxay ku socotaa cid kasta oo ka naxaysa cadowga somalilan cid kasta oo ka naxaysa horumarka somalilan cadowgaas iyaynu farriintan u diraynaa midnibaynu ku diraynaa wadajir baynu ku diraynaa mucaarad iyo muxaafid baynu ku diraynaa taasaa somalilan aynu weli madaxweynehaynu ku soo dhawaynaynaa caawana runtii halkan aynu u taagannahay dareenkaasaynu diraynaa waxa wax lala yaabaa dowladda somalilan heshiis bay caalamiga laba jeer gashay mar waxay ahayd markii dekadda berbera iiguweedaynu ku wareejinay midna waxay ahayd maanta oo etoobiya runtii heshiis is-afgarad aynu gallay labada jeerba walaalaheenna koonfureed farriin bay inoo soo direen maasajka inoo soo direen qulubtoodu mideeyey qalbiyadeennu isku keenay waynu isku jeclaannay inaynu isku soo baxnaa maanta timi farriinta halkan taalla somalilan guud ahaan gobollada iyo degmeenku war waxaanu leenahay cadaawadda somalilan aad u qabtaan annaga badhaaraa nooga kordha midnimaa nooga kordha wanaag baa nooga kordha waa annagaa arkaysaan caawa farriin isku mida guud ahaan gobollada aad degmudiraysaan waxa ay u ahayd rayrayn iyo farxad taasoo wadaantii laga soo saaray ceelka wadaanta aynu la soo baxnay waxay ka dhigan tahay waa guushii ictiraafka oo iftiimaysa waxaa heshiiska lagu kala saxeexay hordhaca in sida ugu dhaqsaa badan leh dowladda etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii jamhuuriyadda somalilan waxaan leeyahay dowladda etoobiya waad maqlaysaan dhammaan shacbiga reer somalilan dhawaaqa ka baxaya afkooda waxaan idin oran lahaa weliba khaasatan ra-iisul wasaaraha etoobiya inaanad u dheg taagin hadallada ka soo yeedhaya muqdisho iyaga oo mucaarad iyo muxaafidba soo toosay oo xumaanta iyo naxliga ku jira ay u qabaan shacbiga somalilan ay dhammaantood u midoobeen inay caalamka qayladhaan gaadhsiiyaan in etoobiya ka noqoto arrinkaas annagu shacbiga somalilan annagoo isku duuman dhammaantayo waxaanu diyaar u nahay heshiiska madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan uu ku saxeexay addis ababa waxaa cajiiba oo taariikhiya oo madaxweynaha qaranka aan maanta la ilaawi karin iyada oo 29 bisha 11aad 30kii iyo 31kii hadalhayn badani ka socotay caalamka iyo somalilan iyo dhammaan afka soomaaliya ku hadla oo ahayd heshiiskii ay ku galayeen dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan taasi oo ahayd saacado kadibna u dhacday waxaan la filaynaa dhegaha shacbiga reer somalilan oo u noqotay riyo farxad rayrayn ay dhegahooda ku dhacday dhammaanna caalamka oo dhani maanta wax kale aanay hadalhayn allahu akbar allahu akbar somalilan ha guulaysato somalilan ha guulaysato cadowga somalilan ha jabo cadowga somalilan ha jabo idinkuna guulaysta
ولا ريال maamul ahaan waxaanu si sharaf iyo karaamada u soo dhawaynaynaa waftiga heer qaran ee caaway nagala soo qayb galay dabbaaldeggan iyo munaasabadda qiimaha leh aynu ku muujinanno taageerada aynu u hayno waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu kowdii bisha la saxeexday ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina guuleeyey oo inagu guuleeyey inuu ilaahay uu madaxweynaheenna waafajiyo inuu soo hooyo aqoonsigii aynu 32 sannadood suganay waxaynu leenahay madaxweyne hambaliyo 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 aad iyo aad baanu ku hambaliyaynaynaa ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya ee ku dhacalana runtii aad iyo aad baan isagana ugu hambaliyaynaynaa iyo dadweynaha dalka etoobiya taariikh baa inaga dhexaysa waxay dalkii dhibaatada dalka markii lagu hayay inoo gargaaray ina garab siiyey aynu isaga runtii marti ku noqonnay taariikhdii hadday maantana ku dareen inay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee ina aqoonsada waxaanu leenahay waa noo guddoon taariikhdaanad ku xusnaan doontaan ilaahaydankiina waxaanu rajaynaynaa inaad idinka heshiiska aynu gallay guul iyo barwaaqo geeska afrika iyo dalka guud ahaan qaaradda afrikaba aynu ugu ibafuri doonno walaalayaal dalka somalilan shalay toole dalka imaaraadka heshiis buu la galay uu ka kireeyey dekedeennii berbere maantana heshiis baynu la gallay dalka etoobiya madaxweynuhu la soo saxeexday berri toolana heshiis saddexaad baynu geli doonaa soo sidaa ma aha meel kastoo aynu daraheena ka aragno cid kastoo aynu u aragno inaynu wax wadaagi karno waa waxaynu dowladnimada u samaysannay waa wax waajib dastuuri ah cidna uma daba fadhiisanano waxaanu leenahay madaxweyne waajib dastuuriyaad gudatay masiirkii qarankana aad lagu dhiibay lagu doortay baad ka midho dhalisay waanu kugu hambalyaynaynaa annagoo isu duuban shacabkii gobolka gabiley daraar wadaniyadeed ayaanu kugu hambalyaynaynaa cidna ugu habran mayno in masiirka qarankan aynu marti uga noqonno walaalaheenna reer soomaaliya ee dhibaatada weyn ay ku noqotay inay noo guuri waayaan inaynu aayaheenna ka tashanno waxaanu leenahay waa idin ayaan darro waxaynu nahay waddan wada dhashay oo walaala ah oo dhaqan iyo diinba ay ka dhaxayso dalka walaalaha aad tihiin ee shalay toole waxay isu darsateen ee haddana isu garan waayey midnimadii aynu wadaagnay ee ayahooga ka tashaday inaad guuri weydaan ayka tashigooda ayaa darro aad iyo aad weyn bay ayaynu ku tahay aad baanu uga xunnahay runtii ficilladaad ku kacasaan laakiin annagu guushiin iyo wanaaggiinaan jecel nahay ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa waxaad noo haysaan inaanu noo qaban ee idinkana ilaahay idin wanaajiyo somalilan ha guulaysato somalilan ha guulaysato xukuumadda somalilan ha guulaysato madaxweynaha somalilan ha waaro ilaahay caafimaadka iyo cibrigaba ha u barakeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisuba ha guulaystaan shacabka reer somalilan ha guulaysto guusha laynoo bilaabay ee kowdii bisha inoo bilaabantay ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa 3 bilood ee soo socda inaynu dabbaaldeggaa ku jirno oo maalinta dawladdayna aqoonsataa aynu dabbaaldeggaa iyo mahadnaqaa isugu daba joogi doonno insha allah aad iyo aad baan idiin hambaliyaynaynaa somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato waxaan u mahadnaqaynaa waftiga ballaaran oo hogaaminayo wasiirka gobolku iyo wasiir ku-xigeenada agaasimaha basalka maayirka iyo dhammaan dadweynaha reer gabiley ee runtii sida weyn uga qayb qaatay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin somalilan guur weyn ba u tahay waxa weeye heshiiska etoobiya iyo somalilan gaadhay 2 sano ayaynu waxa weeye jirnay aqoonsi la'aan bay nahay laakiin halkaa cusub guur baynu gaadhnay waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo waftiga hogaaminayo waxaan leeyahay ishii bugtay ku dagaacaso somalilan waxa laga qaban karo horay bay soconanaa soomaaliya waxaan leenahay hadday soomaalidu way ka dhab tahay 2 sano ayay iska alaadeen maxaad aqoonsan weydeen maantase idma doonayno go-aankayga waxa weeye aqoonsi iyo caalam kama noqonno ha noolata jamhuuriyadda somalilan ha waato ilaahay waxaan ka rajaynayaa somalilan
baraarsan oo barakaysan madagorayaan ah inay taageerto ay garab istaagto madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsiga iyo iftiinka aqoonsiga inoo soo balaarnay inoo soo iftiimay haddaanay gobolka Gabiley waxaanu taageersanahay oonu garab taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii dowladda Itoobiya ee ogolaatay in maanta ay noqoto dadkii ugu horreysay aqoonsiga jamhuuriyadda Somaliland 30 sano kadib waxaanu maanta aynu u joognaa in calankeeni uu noqday calan laga ixtiraafo dunida qaybo ka mid ah ilaahay waa mahadaale waxaan ugu mahad celinaynaa runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geestinimo sameeyey waana taariikhda waxa geli doona oo lagu xasuusan doono weeye